kasta wuxuu jecel yahay Nepal. Dadku waxay yiraahdaan saboolnimadu waxay abuurtaa murugo. Laakiin haddii aad haysato dhul khayraad leh oo aad ka shaqaysato, waxay yareynaysaa baahiyaha aasaasiga ee nolosha: cunto, dhar, biyo nadiif ah iyo hoy. Markaas farxaddu ma aha mid fog. Waxaan aaminsanahay in kuwani ay yihiin dad badan oo faraxsan oo xoog leh. Nolosha casriga waxaa ka buuxa walbahaar, diidmo iyo arqaladayn. Nolosha waxbeerashadu waa mid kumanaan sano soo jirtay, waanan sii wadi doonaa muddo dheer kadib markii ilbaxnimada heer laga gaadhay. Wax soo saarka nolosha dabiiciga ahi wax weyn ayay ka tartay, taasina waxaan oran karnaa inaynu haysano waxa ugu qaalisan ee nolosha qayb ka. Waa waddan ku yaala koonfurta Aasiya, waxa u dhow yahay buurta dunida ugu dheer ee Himalaya. Laakiin sidoo kale waxa jira qaybo kamid ah dalka Nepal. Dadkiisa waxa lagu qiyaasaa 24 milyan oo ruux, waana dalka 84aad ee ugu weyn dadweynaha dunida. Waxa uu ku xidhan yahay waqooyiga China, Hindiya iyo koonfurta bariga galbeed ee dalka Bangladesh. Nepal waxay leedahay juquraafi kala duwan oo ay ku jiraan banaanka buuraha. Dalka Nepal waxa uu leeyahay buuro iyo dhul aad u qurux badan, taasina ay keento inay u soo jiito dalxiisayaal ka kala socda daafaha dunida. Kathmandu waa magaalada caasimadda oo ah magaalada ugu weyn Nepal. Waa waddan qaran, sidoo kale waxa uu leeyahay luqad u gaara. Magaca Nepal markii ugu horreysay waxaa lagu qoray qoraalada fiidiga ee Hindiya, taariikhda Hindidii hore markii Hinduuga la aasaasay. Diinta ugu sareysa ee dalka Hindiya, Gautama Buddha, oo ah aasaasihii Buddhism-ka, waxa uu ku dhashay Lumbini, koonfurta Nepal. Dhaqdhaqaaqa Shah wuxuu aasaasay boqortooyada Nepal, kadib wuxuu isbahaysi la yeeshay boqortooyada Ingiriiska oo hoos iman jirtay hanti bixiyaha. Waddankani marnaba iskamuu xidhin waddamada kale. Sidoo kale waxa uu xidhiidh la lahaa boqortooyada China iyo ta Britishka. Dimuqraadiyadda baarlamaanka waxaa la soo saaray 1912-kii. Laba jeer ayaa la joojiyay boqortooyada Nepal 1906-kii iyo 2005-kii. Dagaaladii sokeeye ka qarxay dalka Nepal 1909-kii iyo horaantii 2000-kii waxay keentay in la soo saaro jamhuuriyad Chahorera sanadkii 2008-dii oo soo afjartay boqortooyadii Hindu ee ugu dambeysay. Dastuurka Nepal oo la ansixiyay sanadkii 2015-kii ayaa ka dhigaysa xudun qaran oo baarlamaani ah oo ka kooban 7 gobol. Nepal waxaa la dhigay qaramada midoobay 1905-kii. Heshiisyada saaxiibtinimada waxaa lagu saxeexay Hindiya 1905-kii iyo jamhuuriyadda dalka China 1906-kii. Nepal waxay marti gelisaa xogayaha joogtada u ah koonfurta gobolka oo xubin ka ah aasaasaha Nepal, sidoo kalena waxa uu xubin ka yahay dhaqdhaqaaqii xornimo u diriirkay ee dalkaasi Nepal. Militariga Nepal waa kan shanaad ee ugu weyn koonfurta Aasiya, taasoo ay ragaadiyeen colaado sokeeye, gaar ahaan intii lagu guda jiray dagaalada adduunka, waxayna ahayd meel u muhiima howlaha nabad ilaalinta ee qaramada midoobay. Dalka Nepal waxaa ka dhacay masiibooyin dabiiciya, taasoo ay ka mid yihiin dhulgariiryo iyo fatahaado. Xamse Xirsaxaydka.